Mudanaysha golaha wakiilada Soomaaliland waxa ay maanta fadhigoodi ku ansixiyeen gudoomiyaha banka Soomaaliland Jaamac Ibrahim Baqdaadi oo dhawaan madaxweynaha Soomaaliland u soo magacaabay xilkaasi banka waxaana laga hol akhriyay golaha hortiisa taariikh noloedka iyo CV-ga uu leeyahay gudoomiyuhu geystagalana gudoomiyaha ayaa isna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in uu sii anbaqaadi doono shaqooyinka iyo howlaha banka socodsiintiisa u yaala waxaana uu yidhi ama aragti aan qabaa Soomaaliland inay noqoto shabeelkii dhaqaalaha ee geeska Afrika ama the tiger of economies down Africa oo ay qaado dhabihii ay qaadeen Hong Kong, Malaysia, Singapore iyo Taiwan oo dhaqaalahooda koro waxaan kale oo ku dadaal doonaa dawladda maanta xilka haysa ee hoggaaminaya madaxweyne Muuse Bihi Cabdi inaannu ku talinno sidii ay seeska ugu dhigay ahayd dhaqaalaha Soomaaliland oo ay u noqoto shaambad ay ku marka strategy aan raacay waxa ugu horeeya horta soo celinta haybadii iyo madaxbanaanida bankiga dhexe ee Soomaaliland integrity and independence of the central bank of Soomaaliland waxa ugu horeysa tiyeynta raasamaalka banka qodobka sorry law number 54 2012 faradisa todobaad waxay dhigaysaa raasamaalka banka ama tier 1 core capital inuu ahaado 10 milyan oo dollar banka imikan la wareegay lacagtaasi ma taalo 10 milyan dollar capitalkiisu aad iyo aad ayay u yartahay marka in raasamaalka banka la soo celiyo oo la adkeeyo raasamaalka banka hadii aan la adkeyn ma dhici karayso inaan la macaamilo bananka adduunka cross-border banks caalamka inaan la macaamilo ma dhici karayso oo ay bankaasi waxay eegayaan banka financial strength ama quwaddiisa intuu leeyahay waxaana ka arkayaan balance sheet-ka banku leeyahay markay arkaan raasamaalka iyo intii qaanuunku sheegay aan ahayn marka waa arkimayaan bank xoog leh mid kale banka deyn badan buu ku leeyahay oo ka maqan oo xukuumadihii kala dambeeyay kaga maqan taa qudheeda wax laga qabtaa oo baahan tahay marka waxa weeyaan number 1 inaanu tayeyno banka capitalkiisa oo noqdo bank very stronger oo balance-kiisu adag yahay talabada waxa weeyaan independence inuu banku ahaado bank madax banaan imika miisaaniyadda banku waxay ku xidhan tahay wasaaradda maaliyadda iyo golaha waxaa loo aasaasay banka dhexe Hussein Chama, Star TV, Hargeisa.